بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي بقى مهدله وحن ما أنت هكذا سكون نبني أما أن كوقع بنا شركي صدح بلا الله ها قدق وسير هذا أما مشاء مهكتا مشروع جيب بلجيقة يما ملداد جنتا جمهورية السومال لان وصلنا تكي لبكوني أفريتو مهل أسحيي إذا وجدت أسنا إتهاي مشروع جيب بلجيقة ومشروع شان هيا دولو يو إنتي نغرش نغرش قيان شان ودن oo donorisa ama deeqda bixiyana ay naga caawiyaan oo laba face oo hore soo dhamaadeen laba waji hore waji kowaad iyo waji labaad oo meesha sanaha imi kana ku jirno waji saddexaad sanadkiisii labaad runtii waxa gudiga mas'uul ka tahay inay marka wada shaqeynta dawladda hoose iyo dawladda dhexe sidii maartii loo dirdirgelin lahaa in dadka adeeg hufan loo helo bulshada reer Soomaaliland iyo deegaamada kala duwan wuxuu mashruucani ka socdaa muddada 10 sano hore wuxuu ku ekaa 8 degmo mashruucan cusubna wuxuu ku daray 3 degmo oo cusub sa wasiir ku sheegay in lagu daro sidaas bay 12 degmo noqonaysa waxaan ujeedadu tahay in la gaaro 3 degmo doorasho insha Allah sanadka 2023 oo ku ekaanayo 5 sano ee feeska saddexaad ama wajiga saddexaad ku ekaanayo in la dhameystiro intii degmo doorasho la wada gaaro mashruuca la wada gaarsiiyo wadaagaha la yiraahdo mashruuca JBLG ama mashruuca wadaaga dawladda hoose iyo maartay hay'adaha UN ay ka shaqeeyaan iyo dawladda ay ka shaqeeyaan runtii maamul daadejintu waxa kaliya waxa ujeedada laga leeyahay ama dastuurkeena ku qotantay waxa weeyaan in adeegii xagga sare yaalay ama dawladda haysay kolkay degmooyinka u bix kolba awoodood intay u bislaa qaadi karaan ay gaadho in hoos loo dhaadhiciyo waxaan runtii laba degmo laba saddex wasaaradood baa runtii noqday hormood noqday wasaaradda deegaanka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka saddexda degmo imika lagu tijaabiyey runtii midhadhan la sameeyey in maamul daadejisaasi muuqato waxbarashadii caafimaadka waxay daadejiyeen shaqaal hoosaadka iyo wixii dayactir dugsiyada iyo maartay MCA-jada iyo caafimaadka ahaa iyadoo la rabay inay ilaa primary-ga healthcare corner iyo primary waxbarashada waxbarashada aasaasiga iyo caafimaadka aasaasiga intaba in mustaqbalka lagu wada wareejiyo heerka degmada la gaarsiiyo si adeeggaasi ay u fuliyaan golayaasha deegaanka iyo maarta iyo degmooyinka ay u fuliyaan iyagoo maadaama u dhow yihiin bulshadii wuxuuna keenay in runtii ay imika intaa muddada 2-3 sano socday in faham badan ka yimaaday oo dadkuna fahmay waajibkii lagu lahaa dawladdii hoosena ay fahamtay dawladdii hoosena ay fahmay waajibkii lagu lahaa oo ay fahmeen inay adeeggani xilliyaga saaran yahay inay iskuulka ama goobta caafimaad ama dayactir u baahan ama biyo u baahan ama leedh u baahan ama shaqaale hoosaadkiiba imika inay xilkoodii qaadeen runtii taas waxay keentay markaa isku dhawaashaha dadweynihii iyo dawladdii hoose oo awalmad mooday inay kala fogaayeen iyo wada tashigoodii ayay keentay ama mashruucu guud ahaan degmooyinka wuxuu faa'iideeyey waxa la wada tashiga dadweynaha iyo mar dawladda hoose oo marba dawladdii hoose iyo dadweynaha ka wada tashanayaan degmo walba iyo tuulo walba baahideedii inay soo gudbiso dabadeed sidoo kale mudan tahay lagu kala qabto marka iguna waxaan aad iyo maanta ugu mahadnaqayaa ama gaabta dhammaan wasiirada xubnaha ka ah mashruucan maamul daadejinta iyo guud ahaan iyo dhammaan agaasimeyaasha guud iyo maarata la taliyaasha wasaaradaha ka mid a tim namba ya marta waxa wasiirada ka hooseeya walaalaha guddiga farsamada oo agaasimeyaasha guud iyo la taliyaasha wasaaradaha wasaaradu waxay leedahay agaasimeyaasha guud bay leedahay la taliya gaar ah u leedahay hawshaasi iyo meherada marka waxaan aad uga mahadnaqayaa runtii intii kasoo qayb gashaba aad baan uga mahadnaqayaa si wanaagsan buu noogu qabsoomay insha Allah ujeedada laga leeyahayna waxa weeyaan in dawladdii dhexe iyo dawladdii hoose iyo hay'adihii ay si maartay si mid ah oo isku ujeeda ah ay wada fuliyaan in dadka loo adeego maartay baahidoodii loo gaarsiiyo aad iyo aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.